Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligiinba meel waliba aad nagala socotaan halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamida maxaa looga wada hadlay kulan ku dhex maray filan Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wararka Garaa TV ayaad ku daawan doontaan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo ammaanay wada shaqaynta maamulkiisa kala dhaxaysa dowladda Kenya kuna celiyay hanjabaadii ka dhanka ahayd BSF-ta Umar Cabdirashiid oo kala dab qaaday murashaxiinta mucaaridka iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilligan isku fahmi la ahaananka doorashooyinka kulan la qaatay Roble dowladda Mareykanka oo shaaca ka qaaday tallaabooyin ay qaadayso oo ka dhana ciidanka danab ee dowladda Soomaaliya iyo xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiyo oo wajahaya xaalada adag oo dhanka siyaasadda ah iyo madaxweyne Biixi oo ay haysato laba daran mid dooro qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyn raali ka noqday diyaar garowba saaxiibayaal isku soo noqon haboon markala daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada fiid iyo ugan haddii aynu isxasuusino qaybo badan oo kamid ah wadanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo dadka Soomaaliyeed kamid ah haddaba waxaa looga baahan yahay dadka wax haysta ee Soomaaliyeed inay si degdeg ah u caawiyaan dadkaasi ay saameynta xun ku yeesheen abaaraha wadanka aynu ku bilownay sidii aad hor u dhaca ku daawateen faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodi oo fila Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaana ah gudoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo xilligan khilaaf daran oo la xiriira hannaanka doorashooyinka uu kala dhaxeeyo fila Soomaaliya kulankani oo sida xubna ka tirsan madaxtooyadu ay u sheegeen warbaahinta uu dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhacay goor dambe oo saqbarkiya waxaana uu ahaa kulankaasi mid aad looga qariyay warbaahinta iyo xitaa qaar ka mid ah xubnaha ka shaqeeya madaxtooyada xubnaha ay soo xigatay warbaahintu ee sida dhow la socday kulankaasi ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in Sheikh Sharif Sheikh Ahmed lagu keenay baabuur aan lahayn astaan gaar ah si loo qariyo wada hadalka ay yeelanayeen madaxweyne Farmaajo iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo kulankoodu ku soo aadayo xilli xasaasiya oo xubnaha mucaaridka ee gudoomiyaha uu yahay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ay qaadaceen hannaanka doorashooyinka ka gadaal markii ay ku eedeeyeen fila Soomaaliya in ay boobayso kuraasta golaha shacabka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sidoo kale madaxtooyada laga soo geliyay albaabka dambe oo inta badan xiran waxaana qaar ka mid ah xubnaha ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya loo sheegay in ay fasax yihiin isla markaana uusan jirin shakhsiyaad uu qaabilayo madaxweynuhu xubnaha ay soo xigatay warbaahintu ayaa sidoo kale tilmaamay in lagu wargeliyay inta badan shaqaalaha madaxtooyada in ay fasax yihiin marka laga reebo shakhsiyaad kooban oo aad ugu kalsoon yahay madaxweynuhu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kala hadlay gudoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka arrimo la xiriira hannaanka doorashooyinka wadanka iyo sidii loo joojin lahaa go'aamada mucaaridka ee ka dhanka ah doorashooyinka isla markaana ay ku dhisayaan gola ka madax banaan guddiyada doorashooyinka ee wadanka isla markaana bilaabaya doorasho aan ahayn mid daimika ka socota wadanka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ahaa shaqsigii ugu horeeyay ee siyaasadda ku soo biiriyay madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu xiriir hoose la leeyahay madaxweynaha waxaana tuhunkaasi qabay muddooyinkii u dambeeyay xubnaha kale ee midowga murashaxiinta mucaaridka
isla markaana uu gudoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee dawladda ku meel gaarka ahayd Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. Labada mas'uul ayaa diiradda ku saaray kulankooda sidii looga fogaan lahaa in magaalada Muqdisho dib loogu celiyo xaalad qasnaan oo la mid ah tii dhacday bishii Abriil, xilligaasi uu magaalada Muqdisho la soo geliyay ciidana ka amar qaadanaya mucaaridka, isla markaana dadka Muqdisho qaarkood ku qasbay inay iskaga qaxaan magaalada maadaama aysan jirin cid ku wehelinaysay kulanka ay yeesheen labadaasi mas'uul. Waxaa adag in la helo faahfaahin buuxda oo la xidhiidha waxyaabaha ay isku raaceen labada mas'uul ee la xidhiidha hannaanka doorashooyinka oo u daaranaa kulankooda, laakiinse shakhsiyaadka madaxtooyada ee kulankani xogtiisa la wadaagay warbaahinta waxay sheegeen in intiisa badan diiradda lagu saarayay kulamada haatan uga socda hoteel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Golaha midowga murashaxiinta mucaaridka, kuwaasi oo laga filan karo go'aamo culus oo ka dhana hannaanka doorashooyinka. Saacada ka hor waxaynu bartani YouTube-ka ee Gra TV aynu ka baahinay in Filla Soomaaliya ay faragelin ku samaysay shirka ka socda hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, isla markaana qaar ka mid ah xubnuhu ay ka hor yimaadeen ajendayaal la soo jeediyey oo ay ka mid ahaayeen dhismaha golaha ka madax bannaan guddiyada doorashooyinka waddanka. Maalin ka hor markii kulamadani ay ka bilowdeen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaa la filayay in durbadiiba ay ka soo baxaan go'aanno la xidhiidha hannaanka doorashooyinka ee waddanka iyo dhismaha golo ku meel gaaro oo waddanka ka bilaaba doorashooyinaan ahayn kuwa iminka socda. Hase yeeshee, dadaal xooggan oo ay bixisay Filla Soomaaliya ayay ku guuleysatay inay joojiso go'aamadaasi ka gadaal markii ay xubno ka mid ah mucaaridka ka dhaadhicisay in aan lagu degdegin go'aamada caynkaasi. Waxaana tallaabadani ay muujinaysaa in midowga murashaxiinta mucaaridku ay xilligani u kala dhuumanayaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, iyagoo rajo ka qaba in dhaqaale ay ka helaan ama ay kaga dhigto qorshahooda Plan B. Waxaana la tilmaamay in kulankaasi dhex maray labada mas'uul, ugu dambeyntii uu ku soo dhammaaday Saafgarad, isla markaana iyagoo wada qoslaya ay ku soo kala tageen dibna looga soo celiyay madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Filla Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlayay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ammaanay xiriirka wada shaqeyneed ee maamulkiisu la leeyahay dowladda Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Dani oo daahfurayay macadka tababarka shaqaalaha rayidka ah ee maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiriirka dowladda Kenya oo gacan ka geysatay daafurka macadkaasi. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu si sarbeeba uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhaxaysa hoggaanka ciidamada PSF ta Puntland iyo maamulkiisa. Saciidani ayaa bogaadiyay wada shaqeynta dhow ee maamulkiisu la leeyahay dowladda Kenya oo gacan ka siinaysa tababarida shaqaalaha iyo habka hawsha loo galayo macadka iminka la daafuray. Waxaana madaxweyne Dani uu sheegay in dowladda Kenya ay ka mid tahay waddamada horumarka ballaaran sameeyey ee ku yaalla qaaradda, isla markaana maamulkiisu xiriir dhow la leeyahay si uu waxyaabo badan uga faa'iido. Madaxweyne Dani ayaa sidoo kale sheegay in ay sii wadayaan xiriirka wada shaqeyneed ee ay la leeyihiin dowladda Kenya oo haatan gacan ka geysata howlo horumarineed oo ka socda deegaanada Puntland sida uu hadalka u dhigay. Ammaanta uu jeediyay madaxweyne Dani dowladda Kenya iyo wada shaqeynta uu sheegay in uu la leeyahay maamulkiisu ayaana imaanaysa xilli uusan wanaagsanayn xiriirka guud ee dowladda Kenya kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowrkii sane ee u dambeysay waxaa aad u liitay xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo kan ganacsi ee u dhexeeya labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo ay saameyn ku yeesheen arrimo badan oo dhex maray labada waddan. Waxaana ammaanta madaxweyne Dani ay imaanaysaa xilli dowladda Kenya
ay wali sheeganayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya iyadoo ay go'aan rasmi ah ka gaadhay maxkamadda garsoorka qaramada midoobay ee ICJ isla markaana ay xugmisay biyo ay muddo dheer isku hayseen labada wadan. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale falal hagaajamayna waxay ka wadaa qayb ka mid ah wadanka Soomaaliya iyada oo si joogta u dhibaataysa shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ee koonfurta wadanka. Madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday sida ay dowladdiisu lagama maarmaan uga dhigayso sidii loo caawin lahaa bulshada oo aqoon iyo xirfad wada socda loo bari lahaa. Saciidani ayaa ku goodiyay in maamulka Puntland dib badan laga soo maray, ayna jiraan xilligani dad la doonaya hagardaameyn isla markaana aysan ku fiirsan doonin, waxaana uu ku hanjabay inay gacan bira ku qaban doonaan qolyahaasi. Hadalkiisa ayaa loo fasirtay inuu ka hadlayo arrinta hay-adda BSF-ta Puntland oo maalmihii la soo dhaafay ay xiisadeedu ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka gadaal markii agaasinka hay-addaasi uu diiday xilka qaadiska soo baxday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani isla markaana hoggaan cusub loogu magacaabay hay-adda la dagaalanka argagixisada Puntland ee BSF-ta. Agaasimaha hay-addaasi Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa sheegay in aysanba ka amar qaadan maamulka madaxweyne Dani, waxaana uu gaashaanka ku dhiftay warqad xilka qaadis ahaa oo uu soo saaray isla markaana agaasin cusub ugu magacaabay hay-adda BSF-ta. Waxaana madaxweyne Dani uu hadda ku hor ku hanjabay in ay soo afjari doonaan dhaqdhaqaaqyada lagu burburinayo dowladnimada Puntland, waxaana uu tilmaamay in aysan ogolaan doonin laba dowladood oo iska dhexdhisan. Waxaana hadalkaasi uu haatan mar kale ku celiyay isagoo si sarbeeba u sheegay in Puntland aysan ka labalabayn doonin in ay soo afjarto dhinacyada doonaya inay hagardaameeyaan kala dambeynta maamulka Puntland. Waa tahay shabakada wararka ee Gra TV ayaa dawli nagala socotaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kadib muddo 4 sano ah uu ka maqnaa ayaa xilligani bilaabay inuu isku soo dhaweeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo kala kalsooni baxay ka gadaal markii ay dhaliileen mucaaridku hanaanka uu Rooble ku hagaya doorashooyinka dalka. Cumar Cabdirashiid oo dhowaan markii uu ka soo degay garoomka Adnacade la hadlay warbaahinta waxa uu dhaliil adag u jeediyey hanaanka doorashooyinka golaha shacabka ee boobka ku bilowday, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay isbeddel maadaama qorshahani uu dalka ku hagayo nidaamka burburka. Waxaana garoomka Adnacade ku soo dhaweeyey Cumar Cabdirashiid xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka isagoo durbadiiba la qaatay kulamo looga arrinsanayay nidaamka doorashooyinka ee dalka. Waxaana Cumar Cabdirashiid oo haatan si toosa u bilaabay eena dadaalo uu ku doonayo inuu dib ugu soo celiyo kalsoonidii ka dhaxaysay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha mucaaridka lana xidhiidhay hanaanka doorashada. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake isla markaana 4 sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka waddanka. Rooble iyo Cumar Cabdirashiid ayaa wada hadallo gaar ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadda 2021. Rooble iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa wada hadallo gaar ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee waddanka iyo kala fogaanshiyaha ku yimid mucaaridka iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka uu ku ehlinayay wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte, waxaana uu shaaciyay in uu casuumaad ka helay Rooble isla markaana ay ka wada hadleen arrimo badan. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kulankooda ay diiradda ku saareen
dooda ka taagan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isagoo hoos ka xariiqay in wada hadalka lagu gaaro isfahan buuxa oo ku mahadsan yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble casuumaad uu inuu sameeyay aniga iyo wasiirkii hore Cabdiraxmaan Caynte xaqiiqada doodaha doorashada mararka qaar waxaa lagu gaaraa isfahan ayuu yiri Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka wada hadalladani ayaa qayb ka noqonaya kulamo siyaasadeed oo haatan ka socda Muqdisho kuwaasi oo looga arrinsanayo arrimaha taagan ee la xiriira doorashooyinka wadanka Sharmaake ayaa ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee sida weyn u dhaliilsan qaabka ay haatan wax u socdaan filla Soomaaliya wuxuuna soo jeediyay baaqyo kala duwan oo la xiriira hannaanka doorashada horey waxa uu sheegay in laga fogaado baarlamaan lagu muransan yahay oo dalka kala qaybinaya ama ka sii dara xanuunka Itoobiya oo kalena dalka ku rida joojiya doorashada lagu shubtay dib u soo celiya hannaan doorasho oo dhexdhexaada maadaama heshiiskii Agoosto uu horseeday wax isdabamarin baahsan ayaa ka mid ahaa baaqiyada uu horey u soo saaray Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ka hor inta aanu la kulmin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa kulamo kala gadisan la soo yeeshay xubnaha mucaaridka ee xilligan sida weyn u dhaliilsan hannaanka doorashooyinka ee wadanka isla markaana ku eedeynaya filla Soomaaliya in ay xoogeyso baarlamaanka 12-aad xubnaha mucaaridka ayaana si weyn u doondoonaya taageerada iyo inuu ku dhinac noqdo Cumar Cabdirashiid maadaama uu yahay siyaasi saameyn leh oo marka loo eego nidaamka awood qaybsiga wadanka ee 4.5 kana ay isxigaan madaxweyne Farmaajo waa tahay dowladda Mareykanka ayaa mar kale ku celisay inay dib u eegiso dhan walba ku wado taageerada ay siiyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ee ka hawlgala dalka qayba ka mid ah iyo magaalada Muqdisho siyaasiyaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Colin oo wareysi gaar ah siisay idaacadda goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in aan danab laga yeeli doonin in taageerada Mareykanka ay u isticmaalaan falalka dhana siyaasadda guud ee Mareykanka dib u eegista la xiriirta taageerada aynu siino danab waa mid socota waxaan tababar iyo taageero kala siinaa danab si loo xaqiijiyo ujeedkeena aan wada wadaagno ee ah in la jabiyo Al-Shabaab ayay tiri siyaasiyaha safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho waxay sii raacisay waxaan xaqiijin doonaa in taageerada aan bixino loo isticmaalo meeshii loogu talagalay oo isla markaana la jaan qaadi karta siyaasadda Mareykanka hadalka ka soo yaray safiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhawaan ciidamada danab ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgado isla markaana u dhaxeeyay maamulka galmudug iyo ururka Ahlus Sunna wal Jamaa'a dagaalkaas ayaa waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada danab ee qaybta galmudug Cabdi Ladiif Faifle iyo ciidamo ka tirsan kuwa danab waxaana xilligaasi dowladda Mareykanka ay sheegtay inay ka fiirsanayso taageerada ay siiso ciidamada maadaama ay ka qayb galeen dagaal aan ahayn hadafkii loo tababaray danab waa kumaandooskii ugu horeeyay ee Soomaaliya yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee wadanka sanadkii 1991 dowladda Mareykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013 bilowday tababarka ciidamada danab waxaana xilligaasi lagu bilaabay horin 105 askari ka koobnayd sida saraakiil ka tirsan dowladda ay sheegeen ujeedka loo sameeyay ciidanka xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoosa waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle ee degmada Walaweyn gobolka Shabeellaha Hoose Soomaaliland ayuu gudbaynaa xisbiga haya talada Soomaaliland ee kulmiye ayaa wajahaya xaalad adag oo siyaasadeed kadib markii gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu xididada u siibay siyaasiyiintii tiir dhexaadka u ahaa xisbiga
kuwaasi oo dhaafiyay xayn daabka xisbiga taasi oo keentay kala kulmo doorashooyinkii isku sidkana ee dhammaadka bishii May ee sanadkan 2021 ka qabsoomay Soomaaliland taasi oo ahayd mid aanu xisbigu la kulmin waqtigii uu hoggaamin jiray madaxweyne Siilaanyo oo muxaafidka iyo mucaaridkaba ahaa xisbiga kulmiyey hay'adda talada Soomaaliland ayaana u muuqda mid siyaasad ahaan si laciifaya marba marka ka dambeysa waxana 4 sanadood ee u dambeysay muuqatay in gudoomiyaha xisbiga kulmiyeyna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu si toos ah uga sifeeyay xisbiga oo uu qadka ka saaray siyaasiyiin laf dhabar u ahaa xisbiga kuwaasi oo miisaan siyaasadeed ku leh saaxada siyaasadda ee Soomaaliland isla markaana ka mid ahaa raggii hormuudka u ahaa guulihii siyaasadeed ee kala duwanaa ee uu soo hooyay xisbiga kulmiyey intii uu jiray. Haddaba siyaasiyiin badan oo kulmiyey ku soo tabacay ayaa arrintaasi ka damqaday kuwaasi oo sheegay in xisbiga kulmiyey ay la soo daristay xaalada adag oo siyaasadeed isla markaana inta badan ku eedeynaya gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi in isagu uu gacantiisa ku burburinayo xisbiga kulmiye halka qaarkood ay qabaan in xisbiga kulmiye uu waqti hore dhintay oo uu Siilaanyo raacay isla markaana muddooyinkii u dambeeyaba uu sii dhacayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaana haatan wajahaya laba xaaladood oo ah laba daran mid dooro kuwaasi oo kale ah inuu ka tago jagada xisbiga kulmiye isla markaana shaqsi cusub u beddelo iyo inuu dib u soo celiyo siyaasiyiintii miisaanka lahayd ee ka tagay xisbigaasi isla markaana isaga sababtiisa eersaday. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas intaynu dib isku arki doono. Nabadgelyo.